markaan ka hadlayo qaybta caafimaadka goolka awdar yisil uu isku jira sanadkii ina dhaafay qaybo badan ayaan ku kulminay caafimaadka goolka sida xanaanooyin badan oo u fara badan lughaya iyo siilac labadaba imsiijada goolka awdar waxay ahaayeen markii hore 2012 15 maanta sanadkii dhigay waxay noqdeen 23 23-ka markaa 8 xanaano ayaan sanadkaa ku korinay helsiboysyada oo meelaha daryeelayaashu ay joogaan sidaasoo kale tirooyin ayaan ku korinay bay markaa guud ahaan sanadkaina soo dhaafay 8 xanaano ayaan horta ku korinay iyo shaqaalo dhan 170 shaqaale ah oo maanta shaqaalaha goolka awdar waxay weeyaan 300 iyo 50 shaqaale ah halkii awl tuuliye ay ka ahaayeen 170 ay ka ahaayeen marka sanadkii tegey waxqabadkii wuxuu ku ekaa MCG-daasi aan kordhinay iyo shaqaalaha caafimaadka ee kordhinay sanadkan cusub 2014 noqonaya waxaa noogu jira in maadaama aan xanaanooyin aan kordhinay sanadkan aan awoodda saarno xagga isbitaalada oon isbitaalkii siilacna dib u dardar gelino lughayana mid aanu samayno iyo xariira saddexdaas waxaa kaloo noogu jira isbitaaladii degmada baki iyadna sanadkan aynu qorshaysan yahay marka saddexda degmo ee baki lughaya iyo siilac min hal isbitaal ayaa sanadkan aan ku tiri jirnaa sidoo kale xariirad ay communitygu dhisteen isbitaalkaasi wuu noogu jiraa waa ka afraadbu noqonayaa ka shanaadna sidii uu maalinta dowladda wasiirku ugu soo ballan qaaday degmada boon in iyadna isbitaal ay yeelato oo referal health center ah ayaan ugu tiri jirnaa runtii markaa guud ahaan sanadkan cusub oo barnaamijka la yidhaahdo EBHS uu ka bilaabmayo gobolkan waxaan ugu tiri jirnaa shaqaalayn iyo dhaqaajintii isbitaalada degmooyinka iyo xariirad iyo pool ayaanu qorshaysan runtii shaqaalahaasi la geyn doonaana waa shaqaalo sanadkan aan ku talagalnay in wasaaradda caafimaadku ay soo shaqaalaysiiso waayo innaka waxa inoo jooga xirfadlayaal caafimaad oo ka soo qalinjabiyey kulliyadda caafimaadka ee camuud oo aanan weli meelna u shaqo tegin oo sanadkii imikayna soo dhaafay waxaa tiro ahaan ka qalinjabiyey masalan iskuulka nursinka 30 shaqaale ah ayna caafimaada baan ka wada 30-kaas way ka badnaanayaan MCG-da iyo isbitaalada aan ku tirjirno marka sanadkii hore MCG-dan kulinay sanadkani waxaa noogu jira xagga isbitaalada gaar ahaan kuwa degmooyinka si loo kordhiyo adeega bulshada runtii gobolkeenna waa gobol jiisxumo xuni aada ha u hayso oo jidadkeedu aada u adag yihiin masalan buurami iyo siilax oo 350 kilomitr inta saacadood isku qaadanaysa waa arkaysa sida caadi haduu jidkii jiri lahaana waxaaba laga yaabi lahaa 3 saacadood inay noqon lahayd ugu yaraan waxay kugu qaadanaysaa haddii baabuur fiicanad wadato in 8-9 saacadood aada u socoto jidxmadaasi aad waa tan keentay in isbitaaladii iyo MCG-dii aan kordhina si accessibility loo yeelan karo run ahaantii markaan ka hadlayo bangiga dhiigga wuxuu noogu jiraa sanadkan qorshahayga in bangi dhiig isbitaalka guud ee boorama oo meesha qore loo soo rifargareeyo dadka oo dhan ilaama kuwa ethoobiya ka yimaaday wuu noogu jira laakiinse qalabkan kale sifaynta kelyaha weli wasaaradda caafimaadka boora sigeedu rijan ahaan kuma waajahana oo isbitaalka hargeysada gulu hospital waa national level kaaunba weli noo qorshaysan sababtoo ah qalabkuna aad buu qaali yahay shaqaale xirfad xoognana waa loo baahan yahay oo sifayntii samayn kara iyo maalitaa runtii marka
sanalahan looguma jirto in qalabkaasi isbitaalka buurada uu riijan ah la soo gaarsiiyey, laakiinse baangi dhiig uu loogu qorshaysan yahay. Runtii waxaa isbixin jirtay hay-adda WFP sanadkaasoo dhan MCA-yadu waxay keenaysaa iyo isbitaalka TB-da sababo la xidhiidha wax siyaasad ku shaqale ayay u joojisay oo xoogaa is-afgaranwaa ka dhacay luhaye awgeed ayay u joojiyeen. Markaas sanadkiina soo dhaafay oo dhan WFP wax raashino hoy keentay ma jirtay MCA-yada iyo isbitaalka oo 23 MCA maanta waa la mid isbitaalka TB-da. Marka baahi ballaaran oo dhinacaasi raashinka iyo aada uga taagan, waxaan ku rajo weynahay bal in dadweynuhu si dib iskugu noqdo ganacsatada gaar ahaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen iyo dowladda hoose. Waanu bandhignay runtii, waana rajaynaynaa.